ku horeynaya hawsha isbeddelka deegaanka ka dhacday, sababihii keenay, iyo halka maanta xaaladu taagan tahay. Waad la socotaan, deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan maaragtay dhibaatooyin badan kasoo jireen muddadii 7-20 sano u dambeysay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, mar haddii nidaam iyo dowlad meel ka jirto, dad maaragtay ka faa'iiday iyo dad ku dhibaatooda labada way jiraan. Marka waxaa muhiim ah marka isbeddelku dhaco, isbeddelkaasi inuu la keenin in dadkii la bedelayayna la dhibaatooyo, dadkii wax bedelayayna iyaga ay maaragtay ay noqdaan sidii kuwii ay lahaayeen, waan bedelaynaa. Taa ahmiyaddu waa taa, waxaa muhiimsanay. Nasiib darro taasi dhaqan deegaan ka jira ma ahayn. Nimba ninka ka horreeya dhibaatayn jiray, nimba ninka ka horreeya ayuu nici jiray. Dhibaatooyinka Soomaalida dhexdooda ahaana waxaa runtii ka weynaa oo ka ballaadaa dhibaatooyinka aynu Soomaalidu keensanin, yaa ka weynaa. Inta badan waxaan xoogga saarnaa ama mas-uuliyiintii hadda meesha ka tagtay ha noqdaan, ama liyu booliska ee dhalinyaro ka mid ah ha noqdaan, ama ciidamada qaranka qaar ka mid ah ha noqdaan, dhibaatooyinka shacabka gaarida aan xoogga saarnaa marka laga hadlayo. Dhacdooyinkan aan ku mashquulaa, dhacdooyinka waxaa ka muhiimsan siyaasadda guud. Siyaasaddii iyo falsafadii ka dambeysay wixii dalka ku dhacay yaa muhiima. Dhacdada way dhammaanaysaa, waa laga xajoon karaa, waana la iska xashan karaa, waana laga gudbi karaa. Intii dadka nool qolkaas noloshay dib u yeglaan kartaa dhacdooyinka. Laakiin waxa dhibaatooyinka jira waxa weeye siyaasaddii iyo falsafadii gobolka lagu hagayay 7-20 sano u dambeysay, siyaasad aad u guracan, aad u kharriban, aasaas u ahayd wixii dhacay oo dhan bay ahayd runtii. Kabay imanin maskax Soomaaliyeed. Siyaasad ka timid maskax Soomaaliyeedna ma ahayn runtii. Maskax Soomaaliyeed u adeegtay siyaasadda way jirta. Laakiin hadda maanta waxaan joognaa maalin cusub oo ka duwan kii hore. Waxaan ka tashanaynaa sidii aynu wixii khaldamayd u sixi lahayn, waxa cusubna inuu wixii hore lamid noqon uga shaqayn lahayn. Markaan usoo noqday liyo booliska, dhammaanteen waxaan jecel lahay ciidan afkeenna ku hadlaya, dhaqankeena garanaya, oo wiilasheenii oo inaga naga soo dhexbaxay inay waddooyinka joogaan, oo gabdhihii la hadlaan, oo raggii caana ka iibsadaan, oo isku dhex jiraan. Dhammaanteen jecel lahay, waataan u soconno inaan gaadhno. Ciidanka liyo booliskuna dagaaladii ay galeen wax fara badan oo maaragtay wada maanta ahaan deegaanka nabadgelyadiisa ana ay ka qabteen, oo in waddanku ammaan ahaado, xuduudihii laga soo gudbin, dowladnimo jirto, kaalin weyn bay ka ciyaareen. Wax fara badan oo dhibaatana qayb ka ahayn wax la qarin kara maaha. Shaqsi kasta oo liyo booliska dhibaatay macnaheedu maaha, laakiin hoggaan dhibaato ka qayb qaatay. Waxaa taa caddeyn u ah iyagaaba isqiimeyn jiro, sixiri jiro intaan annagu idanba ka hor. Hebel waxaa sabbiisay, hebel kama bisay, la sixiri jiro wax dafaraad maanta la geli karo runtii maaha. Waxaan markaa leeyahay dhalinyarada liyo booliska in loo aqli celiyo, loo sheego kow inay ciidan gobol inay yihiin deegaan oo xuquuq leh oo mushahar leh. Janan baa loo magacaabay, shaqadiisa lagu ixtiraamayaa, wixii baahiyahooda isagaa keeni, isagaa taa inuu ogaado. Dowladnimadu saasay ku roontahay. Janalkiisa inuu ka amar qaato baahidiisana janalku uu noo soo gudbiyo weyaan waxa muhiimka oo jaanjarada sida ay u jirta halkaliya dowladnimada la ilaaliyo. Way haddaan la ilaalin defoodee noqonaysa. Urmina maaragtay inaan maaragtay dhalinyarada u yeedno oon la fadhiisano, oo qawaaniinta shuruucii la baro, oo tababaro loo furo, oo qaarkood la qaado oo dibadaha la geeyo, oo lasoo tababaro sida ciidamada noocaas u shaqeeyaan, qaarkood Kenya la geeyo. Waxaan markaa leeyahay isbeddelku shaqsiga la bedelo meel maskaxda oo fikirku la bedelo yahay, sidii aad u shaqeynaysay si ka duwan una u shaqeeya. Haddaba kulankan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna siyaayaha xilka madaxweynaha dowladda degaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowladda degaanka Soomaalida ayaa waxa uu hordhac u yahay kulan qiimeyn iyo tababar isugu jira oo markaasi loo qabtay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowladda degaanka Soomaalida.